الشباب دولة الصوماليد waxay la dagaalamaysay ilaa 2013 iyo ka horba mushkiladda markaas jirtay aniga labadii jeer baan taliyaha ahaa dagaalka waxa waday kaliya xoog dalka Soomaaliyeed cid ku helisana ma jirin golaha wasiirada ee waqtiyaashaas labadii jeer dhowr jeer aan ka dhawaajiyay waxaan ku yiri suurtagal maaha in dawladda Soomaaliyeed iska fariisato shacbigeedu fariisto ciidan yar oo qalbkiisu tiradiisu yarta qalbkiisu in guul ah ka sugtaan musuulta galayso si al-shabaab looga adkaado ummadda Soomaaliyeed iyadoo wada jira waa in la dagaalanta mahad baan waxaan ugu celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemay inay laga maarmaan tahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo isla jirta ciidankeeda shacabkeeda dawladeeda wadaadadeeda cid walba wadata in al-shabaab isku dulqaado waana sida kaliya la iska dulqaadi karo oo loo daleemo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan maaliin hal qof ma xallin karo marka mowqifkaas waa mowqifka waligeey jeclaa waana mowqif aan ku taageersanay dawladda waana mowqif aan aaminsanay inuu mir dhalayo waati aan u soo noqdo jawaabtaada in al-shabaab muddo badan waxa laga shaqeeyay oo wadamada adduunka iyo muslimiinta al-shabaab Soomaaliya lagu hayo kaliya la amdo Soomaaliya lagu hayo macnaheedu waxa weeye Soomaaliya gudaheeda laga dagaalamo ayaguna Soomaaliya ka soo bixi maayeen al-shabaab waxay tustay adduunka inay Soomaaliya lagu hayn karin oo dawladaha dariska iyo meelo ka shaqeeyo ay gaari karto siyaasaddaas madaxweynuhu dhowr jeer ku celceliyay oo uu leeyahay siyaasaddaas ma shaqeynaysa mabda aan la nimaadna wax kale taas waxay keentay in dawladaha safka hore waxa la yiraahdo dawladaha xuduudka la Soomaaliya shan dawladood baa ciidamada ka joogan African Union saddex baa xuduudna leh labada kale xuduudna ma laha waa Kenya Ethiopia iyo Djibouti xuduud toos ay leeyihiin al-shabaab markay cararto meesha u carar lahayd way marka ayaga laftigooda way u baahan yihiin inay iska celiyaan anaga kaliima waana wada khusaysa dawladaha safka hore marka iyo saraakiishooda taliyaashoodii wasiiradoodii madaxweynayaashoodii inay codsigii Soomaaliya inta ka soo jawaabayo jawaabaha Soomaaliya qiimo weyn oo political siyaasadeed iyo mid ficil ah bay u leedahay waxaan aaminsanay dawladdu ku guuleysatay siyaasaddaas oo markii ugu horeysay oo meeting noocaas u dhaco dawladaha safka hore oo xamar inta yimaada kala qayb gala talada Soomaaliyeed dhageysta soo jeedinteeda dhageysta dawladna ka sameeyay balqaad war wixii sidii loo war sameyn lahaa oo mataqaana si wada jira taas markaas waxay soo dhaweynaysaa oo dadejinaysaa in al-shabaab si wada jira looga adkaado